mudaneesha sharaf tale waxaan rabaa inaa xusuusiyo een gudiga een habka uu shaqeeyo een annaga maartay ka gudi ahaan waxaan leenahay horta een si daah furan horta maartay aan u shaqeyna waxyaaba aan ku shaqeynana waxa kamida number 1 in warbixinta qofka haduu joogo haduu maqan yahay marna maartan uusan ka maqnaan nambarka labo xigo shirka lagu gudoominayay go'aamada amba maarteen lagu tafaftirayay maarteen horta waa tiimkii asxaabteeda meesha ka hadlay ayaa maarteen gudoominayay marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo annaga maarteen markaan fadhinay oo warbixintan maarteen aan ka shaqeynayn maalinkii ugu dambeeyay xubnihii maarteen joogay maarteen sixiyaashooda wuu yaalaa sawiradoodana way yaalaan marka waxaan rabaa maarte in oo waxyaabaha qaarkoodii sawiradana maarte waxaan dhibaano sharcigeennu ma ogola sacab ma ogola fuurin hadal lama ogola nidaamka hala dhowro waa mahadsantihiin marka mudane gudoomiye waxaan rabaa maarte inaan xasuusiyo dhegeysto kuma haboona mudane gudoomi kuma haboona in waxyaabaha qaarkood maarte la siyaasadeeyo annaga maarte waa gudigaygu wax siyaasada maarte arrimaha kama marka laga shaqeynayo wax siyaasada maarte kagama shaqeyna annaga si hufanaan oo waajibaadkii maarte alla nagu ogyahay maarte aan u gudanaa tan kale xigtana aan rabo saaxiibadeyda inaan xasuusiyo gudiga waxyaabihii loo igmaday inuu maarte waajibaadkiis guto ayuu gutay haddii wax la sheego maarte way fiican tahay in halkan ciddii wax la weydiiyey oo golahu maarte oversight uu ku lahaa halkan ay yimaadaan oo ay yiraahdaan wixii maarte aad sheegteen halkan bay maarte sidaa bay ahayd warbixinta maarte aad soo gudbiseen qodobkaas sidaas bay maarte u muuqday sidaas baa maarte jawaabta ay tahay inay dhahaan laakiin in oo maarte golihii gudihiisa isku jawaabo maahan xubnaha sharafta leh maarte aan waxaan dhihi lahaa in jawaabaha maarte ay in maarte xubnaha gudahoodii ay isku jawaabin wixii maarte hadal kale dood kale amba maarte ay qabaan asxaabta kale maarte ha galaan laakiin xubnaha waxaan dhihi lahaa gudahoodii ayna isku jawaabin gudi baa isku nahay dad asxaabaa isku nahay taas maarte halkaas inaan aan ku joojino xubnaha gudahooda inay isku jojoogaan tan kale marka aan sheego warbixin mudanyaal maarte saa ogeedeen idinka qaraar ku soo saaray miisaaniyadii ku noqoshadii ahayd ayaad maarte qaraar baa kusoo saarteen qaraarkii ku noqoshadii miisaaniyadii 2018ka idinka aada dhahdeen weliba qodobkiisii 7aad uu ahaa in maarte warbixin maaliyadeedkii miisaaniyad 2018ka ayaan in loo keenaa rabnaa aad dhahdeen ayaa maarte ka gudi ahaan aa usoo jawaabay marka waxaan dhihi lahaa xubnaha sharafta leh warbixintii baa idinla soo wadaagnay way ahayd 3 biloodle inaan idin keenno 6 biloodle inaan idin keenno every quarter marka inaan idin keenno marka insha allah haddii aan lidmo warbixinadeena annaga maarte sidaana joogtay u ahaan doonaan wixii maarte gudi gudihiisii oo khilaaf anba maarte ay u muuqdaan annaga maarte ku gudi ahaanna waa ka shaqeynaynaa haddii aan lidmo wax maarte naga halawsan ma jiro laakiin waxaan u aragnaa barnaamij siyaasadeed xubnaha qaarkood maarte lasoo geliyey ayaan u aragnaa marka xubnaha qaarkood waxaan dhihi lahaa in halkan ay ku joogaan xubnaha sharafta leh inaysan maarte ay gudahooda isku jawaabin.